wasiirka khayraadka biyaha Soomaaliland ayaa waxa uu daa furay kulanka bilaha ee madaxda wakaaladda iyo maalgeliyasha mashruuca biyo dhaaminta magaalada Hargeysa sida uu ku soo warramayo wariyahayaga Faisal Fiifa. Kulankan ballaaran ee uu shir guddoominayay wasiirka khayraadka biyaha Soomaaliland Saleban Yuusuf Cali Koore isla markaana isugu yimaadeen xubnaha guddiga ka harimiya mashruuca biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa ee inta u dhaxaysa Hargeysa sidoo kale deegaanka Geedeble oo sanadihii laga soo gudbay si taxana u soconaya isla markaana xilligan ku dhow gunaanad oo ay maalgelinaya midowga Yurub isla markaana fulintiisa gacanta ku hayso hay-adda UN Habitat ayaa ah kulan dhowrkii biloodba hal mar ay isugu yimaadaan mas-uuliyiintan isugu jira ka socda xukuumadda midowga Yurub, hay-adda UN Habitat iyo sidoo kale injineerada mashruucan ka talintiisa gacanta ku haya. ugu horreyna waxaa kulanka ay booflay isla markaana sharaxaad ka bixiyay ahmiyadda garaneed ee kulamadan joogtada ay leeyihiin wasiirka khayraadka biyaha Soomaaliland Saleban Yuusuf Cali Koore. waxaanu halkan isugu nimid maanta guddiga steering committee-ga mashruuca biyo ballaarinta Hargeysa. waxaanuna filaynaa insha allaahu inuu mashruucana noqdo mashruuc ay bulshadu si dhaqso ah u taabtaan faa'iidadiisa, oo aanu isleenahay wax weyn buu ku soo kordhinayaa dalka sida ugu dhaqsaha badan. waxaanuna runtii halkan u fadhinaa dhammaan dadkii ama hay-adihii stakeholderska ahaa iyo dadkii beneficiariska ahaa ee loo shaqaynayay, intaba halkan aanu ku joognaa dadkii ay khusaysay mashaariicda, kuwii qabanayay iyo kuwii loo qabanayay labadaba. dhammaana dadka Soomaaliland waxaan leeyahay mashruucani sida ugu dhaqsaha badan ayaynu rajadiisa u arki doonaa. dhankiisa waxa isaguna goobta ka hadlay Duudumbay, madaxa hay-adda UN Habitat u qaabisan Soomaaliland iyo Soomaaliya, sidoo kale Maxamed Xaaji, madaxa midowga Yurub u qaabisan qaybta biyaha iyo wadooyinka. maxamed xaaji oo ku horreeyay hadalka waxa uu sheegay inay muhiim u tahay kulamadan in la sii joog si loola socdo halka uu wax marayaan waxa caqabadee ka hor yimi mashruuca iyo sidoo kale guulaha la gaadhay. how we doing, what challenges are there, and it's commendable to notice from the presentation, the documents that I've looked at so far and the reports, that there is a commendable progress on some of the areas, however slow. kisa Duudumbay, madaxa hay-adda UN Habitat ee waxa uu sheegay inuu si weyn ugu faraxsan yahay halka uu mashruucu marayo, waxaanu sheegay inuu si weyn uga rahaligelinayo shacbiga Soomaaliland dib u dhaca ku yimi mashruuca. waxaanu samayn doonaa, buu yidhi, si kastoo ay suuragal ku tahay dhammaystirka mashruuca, si aanu saxno una qaadno tallaabooyin mashruuca dhammaystirkiisa qayb la xadla ka qaadanaya. that at the end of the day the people of Hargeysa and eventually Somaliland are gonna have a very solid urban water infrastructure. But again, before I leave the microphone, our sincerest and heartfelt apologies to the whole people of Somaliland for the delays that have taken place. And we are trying to do everything possible to take corrective and remedial action. And evidence to that is ALMIS on the ground and what is happening as opposed to the previous country. Maxamed Cali Daarood, maraha guud ee wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa, ayaa dhankiisa kulanka soo afmeray isaguna si weyn u bogaadiyay hay-adda UN Habitat midowga Yurub iyo sidoo kale madaxda xukuumadda ee kulanka goobjoogka ku ahayd, isaguna tilmaamay mashruuc ilaa hadda sidii loogu talagalay uu soconayo marka laga yimaado dib u dhac kooban oo ku yimi qaybta dhismaha kaydadka biyaha ee deegaanka Geedeble oo hadda dhammaystirkoodii gacanta lagu hayo. mashruuca maanta saddexdiisa qaybood oo waaweyn, qaybta dhigista pipe-ka iyo qaybta dhisidda xarumihii cusbaa biyo soo saarka, diyaarinta dhismayaashii sida barkadii iyo guryihii qalabka lagu dhex rakibayey, iyo qaybtii electromechanicalka ee qolada Faransiisku sameynaya, saddexda qayboodba uu kala duwan yahay progresskeeda. anba waxaa laga qabtay pipe-ka iyo waxa oo ilaa 400 mitir u dhiman, 500 mitir oo wax yar la ay u dhiman tahay, iyo qaybta dhismaha diyaarinta dhismayaasha ee wada shirkadda ALMIS oo iyaduna runtii meel fiican maraysa. qaybta uu ku jiro dib u dhaca ilaa hadda waa qaybtii diyaarinta electromechanicalka. mashruucana mas-uuliyaddiisa dowladda Soomaaliland iyo qaaran bixiyaha EU-da iyo sanduuqa horumarinta Soomaaliland cidda mas-uuliyadda fulinta u haysa waa hay-adda UN Habitat. marka waxaanu ka rajaynaynaa iyagoo runtii iyaguna dadaal badan muujiyey in howlaha muhiimka ah ee socday sanadkan aanay dhaafin. something that the people of Hargeysa do not have now, the current water supply of Hargeysa provides only water supply around 30 to 40% or roughly below 50% of the current population
of Hargeisa, of course. So the expectations on this project has been high, very high at the moment, of course. And what we know is that UN Habitat has the responsibility of implementing this project on behalf of our donors, on behalf of the government of Somaliland. Kulamadan isaba jooga xiriirka uu soconayaa ayaa kuwa loogu gogol xariyay sidii marun Hargeysa uu heli lahayd biyo ku filan, isla markaana shacbigu uga maarin lahaayeen biyo la'aanta inta badan saameynta xoogan ku haysa. Faisal Maxamed Aadan, Faisal FIFA TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.